بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا أرديت أرهود سكندري سكول أديات بنيدين سلامية رمضان كريم إن شاء الله بروح عن السوق أنت عشر ديني كيمستري جاها أو كيمستري جا شابتر كان ينكو شرنية أفراد إيه إنت البيت شنش كلاسية قار كود ويد ميين كلاسية تصالان فورسي وكلا كلاسية قار كود وحربة وحر سنة كلاس كي بلو قد بي هالكو مري بينو كبلا بنا أو فورايا أو ومري إنت البيو فورميشن إنا ينو بلونا. هذا بحالك أرضي وحا إنو يالا نوعي دي إنتل بيغا أو كلا إنتل بيغا في كومباسان إنتل بيغا في نيتراليسيشن إيه إنتل بيغا في ديسبليسمن وقود دمين إنتل بيغا في فورميشن صدح ده هوري أو كلا إنتل بيغا في كومباسان كا نيتراليسيشن كا ديسبليسمن كا صدح دبا وحا يهاين أرضي صدح دبا وحا يهاين إكسو ديرميك وحا لغسو ساري داركتي بلا دوا ملك أفراد أيا لغسو ساري ساعة إن داركتي حتى نسو دول مرنا أما ينسو قود مرنا kawga hore inta bof combustion ku waa xadiga tamarta ee la soo deynayo waa exothermic marka hal molo wala xasi dhameystiran lagu gubo oxygen. Ka labaad waxa waa inta bof neutralization waa xadiga tamarta ee la sii deynayo marka hal molo ay sir la barxo oo barxo shaya base. Inta bof displacement waxa waa xadiga tamarta ee la sii deynayo marka hal mol oo curiya la barabaxiyo oo barabaxiyo curiya kafir fircooni. Waxa kale oo meesha inoo yaalla intel bio formation oo ka ugu dambeeya intel bio formation ku waxa weeyaan isbeddelka tamareed ee dhacaya marka hal molo walaxi ay kasoo samaysanto curiyaasheeda. Haddaba waxa uu ahaanayaa indirect meesha waxaa kaaga muuqda intel bio change that cannot be measured directly waxa loo jeedaa indirect un baa loo cabirayaa. Ha loo cabiray muxuu yahay kani intel bio of formation ama standard molar intel bio formation la oran karo qeexitaankiisa halkaas inoo yaala xeerna waynu isticmaali doonaa. Qeexitaankiisu waxa uu noqon doonaa intel bio formation of a substance waxa weeyaan waa intel bio change ka moo isbeddelka tamareed marka hal molo walaxi uu kasoo samaysmo is formed from its elements under standard states isagoo xaaladoodii caadiga ay ku jiraan wixii solidka ahaa uu solidkiisi yahay wixii liquidka ahaa uu liquidkiisi yahay wixii gaaska ahaa uu gaaskiisi yahay. Bal haddaba kuwa markaynu ka socono halkaa xeer baa inoo yaalaa hesislow. Hesislowgu waxa weeyaan tusaale ahaan qof haddaad meel kula ballanto kaba soo qaad point agas ayd qof kula ballantay afarta jiho qofku meeshuu doonaha kasoo galay waa inuu ku yimaado waa muhiima. Haddaba waxa la falgalku hal dariiq ha maro laba ha maro wax ka badan ha maro waxa weeyaan in falgalayaashu waa inay isu beddelaan maxsuula iyagoo xaaladahoodii ah. Markaa hesislowgii states waxa uu sheegayaa data interchanges isbeddelka tamareed a combine ee la socda ee chemical reaction falgal kiimikaad baan lagu yidhi is independent of the route kuma xidhna dariiqa by which chemical change takes place kaasoo falgalka kiimikaad uu waxa la qaadayo provided waxa shardiya that for each route dariiq kasta the initial and final states waxa xaaladaha kuwa lagu bilaabay kuwa ku dhammaanayaaba ee falgalayaasha iyo maxsuuladu ay isku mid ahaadaan. Bal haddaba meesha waxaynu yaala tusaalahaasi waxaynu soo qaadanaa bal waxa loo yaqaano probane. Waxa yidhi probane is a common fuel waa shidaal guud oo loo isticmaalo school laboratory waana gas loo isticmaalo shidaal. Waxa yidhi the heat of combustion waxa lagu siiyey hiidkii gubashada ee ah probane carbon dioxide iyo hydrogen carbon iyo hydrogen san soo socota. Waxa yidhi markii probane C3H loo geeyo oxygen waxaa soo baxay carbon dioxide iyo waxaa soo baxay biyo intel biyood waxa weyn minus 320.1 kilojoule per mole waayahay carbon baa loo geeyay oxygen carbon dioxide intel biyood waa minus 393.5 hydrogen baa loo geeyay half oxygen waa biyo minus 285.8. haddaba intaa marka aynu ka tagno marka equationka ugu horeeya la miisaamiyo waxaan leeyahay tirada kaarboonadu waa 3 kaasumaan isticmaalaya 3 baan ku dhufanayaa 3 times 3 waa 9 mid baan u geynayaa waa 10 2 baan u qaybinayaa waa 5 oxygen dan hordhigaya 3 gi baan soo qaadayaa carbon dioxide kan sii soo hordhigaya haddana 3 gi baan mid u geynayaa biyaan hordhigaya waa 4 equationkaasi waa ay miisaamantay. Haddaba waxaan leeyahay carbon dioxide korgelis waa 3 equationka labaad ee carbon baa loo geeyay oxygen wax soo baxay carbon dioxide ilaa tamarta waxaan ku dhufanayaa 3 equationka waxaan jeedaa biyaha waxaa hor yaalla 4 halkana equationka saddexaad ah hydrogen marka loo geeyay oxygen waxaa soo baxaya biyo waxaan ku dhufanayaa 4 ilaa ma iyo tamarta. Haddaba qodobadan aan raacno horta ee waxaan lagu yiri
waxaad qoraysaa thermochemical equation-ka formation-ka propane ee ka samaysmaysa curiyaasheeda. Waa kaa carbon baa loogi hydrogen, waxaana isoo baxaya propane, waana inuu miisaanay iyadoo intaas inooga baahan tahay. B, calculate standard interval of formation ka ay leedahay propane. Hadaba waxaan leeyahay B-da, maxaan haystaa shuruudaha layga baahan yahay waa maxay? Marka koowaad, waxaana lagu yiri equation-ka koowaad kala roga reverse the first equation. Mar labaad, waxaa multiply the second equation by 3. Hore aan noqono, halka hore markaynu noqono, carbon dioxide ka horgelis waa 3, biyahana waa 4. Marka waxaan leeyahay equation-ka labaadna 3 baan ku dhufanay, equation-ka saddexaadna 4, oo kala ah horgeli carbon dioxide-ka iyo horgeli biyaha. Aan ka gudbo bal hadaba intaasi, waayahay equation-kii koowaad waan kala rogay, oo xaggii kale baan kaga imi. Waxaan saddex carbon dioxide baa loo geliyay 4 biyaha, waxaa soo baxay propane oxygen-a. Ha soo baxaan bee, markii hore arday intelbigu waxa ahaa negative, laakiin marka la rogo waxa noqonaya positive. Halkana 3 baan kuwada dhufan laa tamarta. Saddex carbon balaa saddex oxygen, saddex carbon dioxide, minus 393.5 markaan ku dhufto 3, waxay soo baxay minus 1180.5 kilojoule per mol. Ka saddexaad waxaan ku dhufanayaa 4, afar hydrogen 4 ayaa horgalaha noqonaya. Waxaa kale waan leeyahay halka waxaad marka hore half ayaa inuu yaalay halkaas arday oo inooga muuqata half oxygen 4 times 1 waa 4, laba qaybi waa 2 baa halka inuu yaala, halkana 4 biya 4 markaynu ku dhufano hadaba muxuu ahaay minus 285.8 waxa inooga soo baxaya, iyadana muxuu ahaay waxa inooga soo baxay minus 143.2 kilojoule per mol. Waayahay labada hoose waa negative, aan isu geyno minus waxa weeyaan 23.7, deetana ka saro positive aan ka goynayaa waxa ay soo baxay minus 103. Halka hadaba arday wixii leftiga iyo rightka yaala ay isku mida waan isu jaraya. Halkaa waxa yaala saddex carbon dioxide, halkana saddex carbon dioxide. Rightka iyo leftiga mi saddex carbon dioxide aan isu jarno, rightka iyo leftiga min afar biya aan isu jarno. Halka dhinaca reedka marka la eegay shan oxygen baa yaala, leftigana saddex oxygen iyo laba oxygen isu geeya waashan, way isu gaayaan. Maxaa soo haray saddex carbon oo loo geeya hydrogen ayaa soo baxaya propane. Kaasi iyagu halkaas buu inaga dhayay. Bal hadaba aan u gudbo maxaa u yahay maanta intelbigii labaan ka dhigaya. Labadaas waxay kala noqonayaan mid loo yaqaano standard intelbi iyo mid loo yaqaano bond intelbi. Standard intelbiga waxaa lagu helayaa hadaba energy-ga leeyin productive-ga oo laga gooyay energy-ga leeyin reactant-ga. Tusaale, halka waxaa inooga muuqda arday, waxaa inoo yaala meesha waxaa refine the intelbi change for the reaction. Hal guraade isayn ayaa loo geeyay 3.5 oxygen, 3.5 waa 75 by 2 baa dhigantay. Waxaa soo baxay 2 carbon dioxide iyo 3 biya. Substance-ki iyo intelbi change of formation kilojoule per mol baa ku yaala. Waxaa la yigu yiri isayno C2H6C waa minus 85, carbon dioxide waa minus 394, biyuhuna waxa weeyaan minus 26. Hadaba halka arday waxaad ogaataa curiyo gaaro molecular se oxygen molecule, hydrogen molecule, nitrogen molecule, iyagoo waxaad u qaadanaysaa 0. Bal hadaba aynu ka shaqeyno laba habaan kaga shaqeeyo. Method 1-ku muxuu yahay? Waa formulada energy gain product-isku ayaa waxaan ka goynayaa energy gain reactant-isku. Hadaba product yaa de carbon dioxide iyo biya. Carbon dioxide waa imisa? Waa laba. Biyo waa imisa? Waa saddex. Waxaan leeyahay markaa 2 times carbon dioxide kum haa minus 394 plus 3 waa biyo horgalood, biyuna maxay ahayn minus 26 minus wixii productiska. Productisku maxay ahayn? Isayn iyo waxay ahayn oxygen. Isayn waxa weeyaan horgalood waa 1,